waxaanu faahfaahinaa idin ka haynaa xaaladihii ugu dambeeyey ee mudaharaadada salmiya ah oo guud ahaan gobollada Soomaaliland ay kaga dhawaaqeen xisaabta mucaaradka inay saako Khamiis ka bilaabmaan kuwaasoo magaalooyinka qaarkood si weyn isugu soo baxay. Waa tahay nuuxo waxaad ku sugan tahay magaalada Buro ee xarunta gobolka Togdheer halkaas oo ay ka socdaan mudaharaadadii salmiga ah ay ku baaqeen xisaabta mucaaradka. Bal warbixinihii ugu dambeeyey faahfaahina kooban naga sii. Subaxnimadii hore waxay dadka gobolka Togdheer ee taabacsan xisbiyada mucaaradka ah gaar ahaan isbahaysiga ay isugu soo baxeen si salmi ah oo ay ku muujinayaan dareenkooda islamarkaana iyagoo si kabooran ay ku xaqan yihiin doonimayno dib u dhaca doorasho iyo doonimayno inay dareen barbaarto doorashadaasi. Waxay isugu soo baxeen markii ugu horreysay xarunta uu xisbiga wadani ku leeyahay gobolka Togdheer ee bartamaha suuqa. Intaasi kadibna waxay socodeen oo lagu kusoo mareen shaaraca weyn ee magaalada Buro ama Streetka, halkaasoo yimaadeen xarunta xisbiga wacin oo ay mas-uuliyiinta kala duwan ee xisbiyada mucaaradka ay uga qudbeynayaan taageerayaashan. Taageerayaashan ayaa sitaa calaamaanta xisbiyada, waxaanay si salmi ah u dhigayaan banaanbaxyada iyo dareenadooda ay muujinayaan kuwaasoo ku aadan sida ay u arkaan inay dalka doorasho uga dhacdo, isla markaana ay doonayaan in si salmi ah ay u mudaharaadaan oo dareenkooda muujiyaan. Waa tahay inna wax khasaara oo halkaasi ka dhacay indhahaguma qabanayn. Maxay tahay khadiro walaal, dadka shacabka ah ee banaanbaxayay waxaa dhinac socday ciidamada ammaanka ee milatariga booliska oo iyaga naftooda ammaanka sugayay shacabkana daba socday, kuwaasoo muujinayay inay dadkoodu si salmi ah u mudaharaadi karayaan. Dadka laftooda waxay ilaalinayaan nabadgelyada oo qof kasta waxa uu ku dhawaaqayay nabadgelyada aan ilaashanno, dalkan aan ilaashanno, balse doorasho dalka u dhaqaaqo. Waa tahay aad baad u mahadsan tahay wixii warare ee kasoo kordha daawadayaal. Waxaad kala socon doontaan shaashadaha muuqaalbaahiya CBA TV. Si kalena waxaanu hadda khadka si toosa ugu jira Maxamed Xudeyfi oo ah wariye ka tirsan CBA TV kaasoo ku sugan xarunta guud ee xisbiga wadani uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Ugu horeyn Maxamed, uu ku soo dhawow, bal waxaad nooga warantaa xaaladihii ugu dambeeyey ee mudaharaadka salmiga ah ee magaalada Hargeysa saaka ka bilaabmay. saaka waxaa bilaabay mudaharaadadii ay xoog u saaqeen labada xisbi mucaarad ee Soomaaliland iyo wadani. Saaka aroornimadiiba afaara ilaa todobadii subaxnimo musharaxa madaxweyne ee xisbiga wadani iyo sidoo kale guddoomiyaha xisbiga Uxud Faysal Calwaraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka wadani Cabdi Cali Xaaj Xasan iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xisbiyada mucaaradka Soomaaliland waxay shacabka ugu horreynba ugu yimaadeen degmada Maxamed Saxiibe gaar ahaan beerada Meeraafad Shacabo. Shacabka kasoo raaceen hadda sida u sii socdeen waxay soo mareen diirada xoleed magaalada Hargeysa, halkana waxay kasoo gareen markaas gaar ahaan xaafada biyo Hargeyso ku soconahay waxaa la rasiinayaa bandhoomiyaha iyo ciidda kala duwan ee xisbiyada mucaaradka ay hadda baxaan sida rajaynayo oo ay markaas ku baxaan dalka iyo xarunta guud ee gobolka Murotija oo ay ballanteed ahay. Waa tahay Maxamed, oo waxay warar kala duwan ay sheegayaan in isku dhacay ay dhex mareen ciidanka iyo shacabkii mudaharaadkaasi salmiga dhigay. Indhahaagu ina ma qabtay wax isku dhaca? Markii la soo gaaray ee xaafada biyo Hargeysa, qaar ka mid ah askarta waa tahay iska horimaadkaasi inna wax khasaara ah uu sababay ma arkaysaan ba xogaal mow tahay?
وتهي سيد أو كلا واحد محمد أو ورقة الشجعان إن قار كم إذا مسؤولين تحسبه وضنيها ما بس شعب كي ماشى سيس كوي مقار كود حبس قلاط حابي إن ضد أي عيدا كحل حلال مركزين أنت مظهرات ضد أي سعودي و تهیه داد ماسن تهیه داد ودیال کاسینو ها وری محمد حذیفی و نوگور بحینگی مظاهرات دی سلمی جهای مقاله ده هرگیسه حساب تمعارض که ایکا باقین.